midna waxa weeyaan waa go'aan komishanka doorashooyinka qaranku u gaaray qofna qof kale kaarkiisa uma qaadayo komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay munaasabada dahfurka kaar qaybinta codbixiyasha gobolka Togdheer taasoo ka bilaabmaysa gobolka Togdheer 22ka bishan munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxa ka soo qayb galay commissioner Hussein Cabdi Cali Bidhan xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland mas'uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ururada siyaasadda dalka mas'uuliyiinta gobolka Togdheer kuwa degmada Uqaal iyo Waxgarad waxa uu horeelkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo commissioner Hussein Cabdi Cali Bidhan oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada 10ka cisha ee socota kaad qaybintu 10kii bishii 6aad 2023ka waxaynu halkan ku dhaafiri doonaa xafladda kaad qaybinta عود بحياها او ايروبيا من دونتا هديلها يدمو لبي طبنكا بيشا لحاد لبكون صدحي لباتنكا وحان ربعين عن هالكان هال فرهينا ورقد بيو بلشدا قوال كاتوك دير فرهين تاسو اقوة جهان inay qaataan kaarka codbixinta gobolka Togdheer waxaad gelisheen juhdi badan iyo dadaal badan siday dadku isku diwaan gelin lahaayeen maanta komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu idin la diyaar yahay 830 goobood oo kaar qaybineed oo ay yaalaan cod ka badan 180,000 oo cod sidaa daraaddeed dhammaan madaxda iyo bulshada reer Togdheer waxaa laga doonayaa sidaad ugu dadaalayseen kaar qaadashada sidaad ugu dadaalayseen isdiiwaangelinta iyo ugu dadaashaan kaar qaybinta dadka soo daad gureynayay waxaa loo baahan yahay maanta inaad keentaan oo ay kaarkii qaataan midna waxa weeyaan waa go'aan komishanka doorashooyinka qaranku u gaaray qofna qof kale kaarkiisa uma qaadayo intan wadne howlgallada gobollada Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag waxaa dhacday gabadh umushay oo uu odaygeedii yimid oo uu kaarkii keenay oo yidhi gabadheedu umushay oo markhaatina haysto kaarkii maanaasiin sababtoo aanu waxaanu ku soconnaa ama aanu ku shaqaynaa waa sharciyada baarlamaanku ay soo saaraan sharciyada baarlamaanku ay soo saaraan waxay noo ogolyihiin baanu samaynaynaa maaha wax aniga iyo lixda komishanere kalaba ay gaari karaan marka halkan markan ka sii tegayay reer Burco maalintii ugu dambeysay halkaas ay kula sii faqeen oo xidhaadeen war anagu hawd baan reer hawd baannay waa adigaasoo wadna arkaysaayo gawaadhidu way istaba socdaan in adeerow nin reer Burcaana ka soo jeedan wad ahaan jirtay inkastoo reer Galbeed ahay makee maalintaad kaararka noo keenta kaararka marka dambe cuqaasha noogu dhiib maantaan jawaabtiidii siinayaa kaararkii cuqaashii looma dhiibayo waxaa loo dhiibayaa qof kasta kaarkiisa waqtigu waa 10ka cisho dalkoo dhan waa isku mid goobahoo dhan waa isku mid taana ku diyaar garoobo gobolkii ragaatiine ragannimaa ladika rabaa xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka Soomaaliland kuwa ururada siyaasadda maayarka degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waran muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay qaybinta kaarka codbixintu maanta waxaan ku hadlayaa afkii saddexda xisbiga ku hadlayay xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan leeyahay dhammaan shacabiga Soomaaliland meel kasta ay joogaan haloo diyaar hala qaata kaarka maalinta 12ka bisha ee dhammaan saddexda gobol waana saddexdii gobol ee ugu dambeeyay maadaama saddexdii gobol ee hore soo dhamaadeen waxa ku xigana waynu garanaynaa waa doorasho annagoo taa muhiim u ah xisbiga siyaasadda aad baan uga shaqeynaa komishanka doorashooyinka aroo ku hadlaya afka ogaal iyo 10ka urur ee cusub afkooda
وحالي كارك هلقا توق دلبات اي ديكو بلد قار دوني يعني اني نغا قادانو تاسمو حكو كيري كرنا انغو او كارر كينا قادانا عود بحين سبضانا سمينا داد بضانا ديوان جلينا مركا داد كينو وانا كارر كينا عاو وحبكا نقون ديمقراطيات يقوم تحركتنا غير تقنير وميشا اي كبلا متو حركات سومالي لان نوع كستو اي تاي وهالك اي كبلا متو دقائق يدو يدو الرئيسي وحبرشي يدو معنى بطنيد هل قمد يودن وحي كبلا ميين تقدر ما انت روري ري تقدر واسدي وحنو ملين يعيني ان كدر دارينين ان كارك قاتان مركا كوازير برادي يدوكم هاتسيهين استيوانجلين تي اي سيدا في عن اسو ديوانجليين اي كانان عط في عن ورنتي قولك او اها شرف المانتنا وحا لسوق رحي لقي تعبكي بدناي لسوق ليه اشتيو قلنت كار كيدي لقو قادن لها وحا لقى تعبكا بدنا نسوق اللي مانتا وحا ينو كفا يلي سرين ان شاء الله ينو كار كو قادنو ابت قل يدا ايدا وحا يقبا هانتها ان قعمال ليسو قبصدو ونوال بحالك كقب هيغانو الالين تيدا كقيب غاتو وانو هادية انو قورت دا نهاي وحن كلمة دا عن هالك كجبا حين عايته هاي ورنبت قليادو عبادة ذي كهر رئيس هاي أنا وضع إلى شنو أكون رئيس كديوا قلي قبل كتب له إن المال تسدي هك الآن تهلاي ده وقادرنا كار كنا وقادرنا قبل أن نروح كتر طبعا ببلش إن شاء الله تعالى آديات بوما سنتين آديات بان وقام هندا قيا kumushka doorashooyin ka sida hagar laanta la qiimaha leh ee shaqada u wadaan bulshada reebura waxaan ku wacyi gelinayna iyagoo barwaaqo ku jira ilaahay abaarti ka saaray isla markaana si wacyi gashan oo wanaagsan isu diwaan geliyay muddadii hore ee diwaan gelinta inay ku dadaalaan inaanu kaarkaasi ka beerdaroobin isla markaana aynu wada hanano dhamaan wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ويقولنا كهلا مناسبة دا أيها بغادية دادالة دا وحقابات اي كمشاك دوروشوين كقران كواي كوادان دالكا وحي جيستا كلا عط دار وقو باقين بشدا قبل كالتقدر ويقو باقين إنا كفا إيديستان مدد سعوطا كار غيبنتو أرقروغي دوروشوين كا أو اينو مرا اينو كاراركي اسديوان قليي إن لقاتو أو ليسكو قوبابين ايو ماان ترهير تقدر بربر كي كبحدا وابكي لغالان halkan isugu nimeynaynu ku guubaabino dadkeena intii istiimwaan gelisay inay kaarka qaadato siday u codayaan haddaad istiimwaan gelisay laakiin aanad codaynin oo aanad kaarkii aanad qaadanin marka dee juhdigaagu hal bacad ugu lisay weeyey furaha dad doorashadu waa diiwaangelinta waxaa laga rabaa maanta gobolkan Togdheer waagii dhaweyd waan joognay hadday tahay xisaabta siyaasadeed iyo dawladda iyo komishanka doorashooyinka iyo baarlamaanka xoog baa la saaray sidii uu dadku isu diiwaan gelin lahaa waxaa la rabaa marka maantana inay xoog la saaro oo shicibka qof waliba uu kaarkiisa qaato هذا هو آخر كواحد كوسه ورولس صدوق جديسة. فير تقدر فهم بدنه نجس عن مايو صدوق جديسة. مركو فارغ النقضي نجس عن مايسو. أحمد محمد إبراهيم بقرة CBTV برعو. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. ما تكيش سما. ما شاء الله. صح معك شو بسيط. waxaan ku shubtay xil mafran 10 dollar baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 5 iyo 10 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa